golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankoodii labaad oo toos ah hadda uga bilaaban doona gudaha aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la filayaa in qorshayaal ay soo dejiyeen golaha mustaqbalka ay hordhigi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. saddex arrimood ayaana ugu muhiimsan qorshayaashan ay isla garteen golaha mustaqbalka. dastuurka dalka Soomaaliya waa kii 2012 taasoo micnaheedu yahay dastuur bedelka madaxweynaha uu dhinaciisa kaligiisa wado inaysan waxba ka soconaynin. waa qodob ay wataan golaha mustaqbalka Soomaaliya. qodobka labaad ayaa isna waxa uu noqonayaa in golaha mustaqbalka Soomaaliya ay doonayaan muddada madaxweynaha u dhiman in lagu qabto doorasho la isla ogol yahay ka wanaagsan ka matalaad badan doorashadii hore u dhacday. qodobka saddexaadna waxa weeyaan saddexda maamul goboleed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ologa yihiin in doorasho la geliyo. saddexdaasi qodob oo biyo kama dhibcaan ah ayay isla garteen golaha mustaqbalka sida wararka aan ku helayno. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qodobadan ka oran doono maanta lama hubo, balse horey wuxuu u sheegay in dastuurka bedelkiisana uu sii wadayo. golaha mustaqbalka Soomaaliyana aysan shaqo ku lahayn arrimaha dowlad goboleedyada saddexda ah, walow mar kale madaxweynaha laga maqlay in uu doonayo bisha Abriil dhexdeeda in saddexdaasi madaxweyne ay doorasho galaan. qodobka kale ee ah nooc doorasho in lagu heshiiyo madaxweynuhu waxba kama qabo, balse waxa uu doonayaa in inta la isu yimaado guddina loo saaro qadiyadaasi laga tashado. haddaba marka ay timaado qodobka ku saabsan saddexda dowlad goboleed horey looma hadal haynin, waana arrin saddexdii beri ee u dambeysay soo baxday. waxaana muuqata in saddexdaasi dowlad goboleed hadda ay dareensan yihiin in madaxweynaha uu doonayo doorashada qof iyo codka inuu ku dabaqo. markii hore qorshuhu wuxuu ahaa doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanada ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in la qabto, balse wararka hadda villa Soomaaliya ka soo baxaya iyo sida ay wax u damacsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waxay tahay in la is wada raaciyo golaha deegaanka saddexdaasi dowlad goboleed iyo golaha baarlamaankaasna markaasi kadib uu doorto madaxweynayaasha saddexdaasi dowlad goboleed. qodobkaasi marka ay taagan tahayna madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed haddeer difaac iyo keblo Yurub ayay galeen, maadaama ay u muuqato in lagu soo socdo. maanta haddii la isla meel dhigo saddexdan qodob ee ay wataan golaha mustaqbalka Soomaaliya, shirku irid ayaa u furmaya. balse haddii madaxweynaha uu qodobo kale oo kuwaas uu ku darayo la yimaado, waxay u muuqataa in la sii kala fogaanayo, tiyo ay u dheer tahay mudaxileedka madaxweynaha oo dhammaad ah iyo mudaxileedka baarlamaanka oo isna dhammaad ah.